بسم الله الرحمن الرحيم. مسؤولين الدولة كل الدول ما تشرفت كله BRDC يدمان كسوق بجلياشة ميديا هاي يعد كلا جوتالكا لما أنتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مركو جوه الرئيس وجب ما دعلنا يا هاي أدان علمي باريستا أو رنسي بنت لانقيمة وين وقف ده مدردر نسوجرتي مرول بنا أتاعن سيدة علمي باريس هو سماين لهيت بنت لان يدلك أوردن وحدتك الصومالية دن طوقه طبعا دن آن لفقرين وآن لجهين انت بدن وحاك صوبها عواقب حمر مركا أمد ميل دقن ومدن نلشن عصري أكون نول وحيوبا عندها هاي ومدى سوحا لوغو أديغا يا ميش اللوجي هنا يو إني مربل بأي علمي هي أقون يعني باريس يقول سنات هاي أدان وهي أد سيما دح بنان وشقيسة لكن أسد بنتلان سيدونا دولة دولة شقيسة إني ككابتو سيدي أي وغلط تالين لهاي وهي أباها ضدك رير بنتلان أي تبيان يقودهان سوماليا sidoo kale tana u soo gudbisa dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dawladdu ay dadkeedu ugu adeegayso. Dabcan dawladdu waxay inay tahay adeega idinka xilka u doortay, waxaan ugu doorteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd بنتلان ديار ديسا انت ديار سن اي انت قبيضة اه و اي بنتلان مروال با اي اتاقن تهي ان اي قبيض تركاس اي قيب كر نقطة دي لان بنتلان ما داما سويال كاس تاريخيات و مدودة دير سوجري لو يلواتن كسنا اه اي كبادن اي لادا هاي كما سعوتو هوا ديادا دادك مدح دوه وحكو سعوتو sidee u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo u shaqeyso. Dabcan Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay 2019-kii markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay. dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dibdamo ugu dhicin nabarkaas oo kale, waxay goosteen inay dadkooda maamulaan isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoon Puntland la dhismin si gaara in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. markay aragtay inay suuroobo weyday waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ahayd xaalad ay u muuqatay in kol dhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahan tahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ku aasaasantay ah laga bilaabo 1998 oo 22 sano laga soo joogo wax waa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed, laakiin dariiqii markaa la jeexay marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe iyo burbur uga dhicin. Dabcan dowladda aniga madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraaladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysay iyo aqoonyahanka kale, waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo iyadoo loola dhaqmayo dadka kale ee reer Puntland hayna sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004 ee federaalismka,
waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan weliba jiilka soo koraya dowladdan hawadeedu kuma shaqayn karto, wixii la quman iskama qaadan karto. Dariiq loo jaxay oo dastuur ah bay mar walba ku socotaa. Waxaan rajaynayaa marka dadka maadaama aqoontii korodhay, aqoon kasta oo la rabo in la gaaro hadday reference lahayn meel ay raacayso, waxaa ka dhasha khaladaad badan oo u baahan la saxo. Dabcan arrimahaas waxaan u xusayaa xaaladda dalku maanta ku jiro waa xaalad u baahan dadka waxgaradka ah mar labaad inay dul istaagaan oo aysan ka leexan toobiyihii Puntland ku kallifay inay aasaastaan oo aysan ka leexan toobiyihii ay rabeen inay Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda ku soo celiyaan. Dabcan wixii tegey qaybna goobjoog baa u haydeen, inta aanan goobjoog u ahaynna dabcan taariikh bay ku haysaa. Laakiin labadii sano hadda u dambeeyey oo xukuumaddan cusub ay jirtay Puntland waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan, iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqda inuu ka leexanayo. Waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federaalisimka meesha laga saaro, waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa, waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteeda lagu qanciyey habka dowladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado, ama waxa loo yaqaana building blocka laga tegay oo lagu qanciyey waddamada qaybtooda deeq bixiyaasha ah si Soomaaliya u dhisanto in centerka la dhiso, si waxyaabaha briefriga la yiraahdo loo odbiyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan dowladda dhexe inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso, waxay ahayd in laga tashado. Laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya in uu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwa sidaas dantooda ku jirta ee dowladda uu dhaqaalo uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo Ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ay markaas hayso asayana waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugay. Waxaan rabaa inaan aad ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday, oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aad uga rajaynayaa aqoonyahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama waqtigeyguna uu yar yahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah, oo raacaysa nidaamka dowliga ah ee adduunka u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qofka iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mid ah magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyay iyo is-aamin la-aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu sameynayaa dal kala maqan in la yiraahdo doorasho qofkii codka ka dhacdo aada bay u adag tahay. Maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah
in ay si midaysan uga dhacdo dalka taasna suuragal ma aysan ahayn ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qayb ka mid a inay ahayd in dadka lagu maran habaabiyo in la yidhaahdo qof iyo cod ayaan qabanaynaa dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasada dhiskeeda runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hortimid iyada oo ku dhisaysa xaqaaiq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto Puntland keligeed ma ahan Soomaalidu xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir dhusamo reeb one oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladii jirtay u qiimeeyaan shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama baseka lagu dhisaayo doorashada xilligeedana ku dhacda dalkana aan u horseedin qalalaas markii la yimid dhusamo reeb two waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray runtii waxaa annaga nagu jirtay yadadiilo waxaan gelinay waqti aada u fara badan khaasatan Puntland inay arrimahaasi ay si sax u qabsoomaan meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland caawa maadaama ay xarun cilmi baaris tahay waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaaiq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo ay dhici karta dadka qaybtiisa inay ka warqabin dadka qaybtiisa inay dhibsadaan dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018-kii shirkii baydhabo ay ku galeen waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay miday uu yahay nidaamka doorashada dalka midna uu yahay resource sharingka midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrinta la fuliyo waxaa isla markiiba la go'aamiyay in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo saaxiibkay lafta garanaya hadda madax ka ah laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay waxaa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa waxaa aada la isugu dayay waddada wadda la mid ah waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii waxaa muddo socday khilaaf aada u adag iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay 26-kii January oo ahaa xafladii caleemasaarka waxaan goostay maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda aana u jeeday cakirnaanta jirta inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay wada saxiixa marto waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka madaxweynihii madaxweynayaashii state-kii markaa jiray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray prime minister-radii dalka soo maray
xildhibaano wasiiro iyo cid walbo aan isdhihi karna soomaaliya wax tarbay ka tahay annagoo curdin ah oo diyaargarow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halkii aan isugu yeerno runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino dadkii meeshaas joogay qaybtood maanta puntland bay ku sugan tahay oo waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore cabdiraxmaan farool aan ka xasuustaa dadkii intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee jubbaland iyo galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo wax la doonaya in la saxo. Nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa gaarkood u markhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii la ismari waayey waxaan codsannay inaan lagu kala tegin laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sanadkaas isla sanadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. Nasiib wanaag shirkaasi bishii saddexaad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed wuxuu ku soo islaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekeynayo hore waxaa lagu guuleystay in uu ka baxo madaxweyne xaaf xilkii ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. Waxaa la isku dayay Jubbaland in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso wax ma qarsoone la rabay ciidamo aan Soomaali ahayn ka qayb qaadanayaan in lagu beddelo. Mowqifka Puntland aada buu caddaa. Markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gada laga jaro oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka Jubbaland. Shirkii dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 madaxweyne Axmed Uube iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si live ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee dhuusamareeb. Waxaan yeelnay si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirina si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtano. Runtii waan uga mahadcelinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu doorbiday inuu taa ka qaato. Madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo oo aan gacan ku siinayno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay diyaar baa unahay inaan kugu darno. Nasiib darro kulankii aan la soo xirayey niyad simidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii horoo tegay
diyaar u nahay inay Soomaali israacdo u talaasulno madaxweynaha hore u socono meeshii aan ka sugeynay madaxweynaha in uu go'aanka la qaato wuxuu ku galgashay khudbadiisi shirkii oo dhan wuxuu mugdi geliyay heshiiskii wuxuu markii dambe ku soo gabagabeeyay waxa uu la noqon doonaa baarlamaanka isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslayo laakiin ay ka muuqato caraf fara badan ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kulle saddexdii sare barkii wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday dhinacaas ayuu nala qaatay intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisiina waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo uu arko in marxalad cusub la galo natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka looga qaado si sharci darro ah dikraato ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku-meelgaarka ay Soomaaliya ka hor imaanayso. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybteeda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasay u dhacday, laakiin waxaa jira wax de facto la yiraahdo haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambeyn adigu aada wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Waana wax jira oo dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda maaha boliis dalkan ilaalinayo. Dad kale rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo oranaya maya, waa khaldan tahay wixii aan ku heshiinay maaha. Haddii aad aamustid, dee aamuskaas baa lagula dhaqmayaa. Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay, oo annagu si public aan uga hadalnay, oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen. Marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aan kala saarin, waqtigeeda iyadana laga xisaabtami doonaayo. Laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kamaanan noqon annaga, maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna horjooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 2019-kii in loo mari doono. Dadkanna diyaar u ah ma rabaad in uu galo struggle aan wax ku kalli faa'iidaysan jirin. Kii horeeto tababasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21-aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas tu markuu sidaa kusoo dhammaaday waxaa mar labaad uu isugu yeeray shirka. Waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay, maadaama ay wax dhaceen waxaan annaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii 3-aad ma aanan tegin, waxaan codsanay damaanaad saxa oo cid walba ogtahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guuldareysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday,
wuxuu codsaday waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego marar badanna waxaa maqashaan Puntland waxay diiday in garow la yimaado wuxuu codsaday axmedow halka joog inuu halka yimaado dawladdan waxay aad u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xuq xuqdo ay aad u jeceshahay taasoo dadka aan dani ugu jirin qof mas'uul ah oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tugo isagoo og 30 kilo sanal soo dhaafay wixii dhacay runtii waa nasiib dar waxaa halkaa ka soo baxday in la yiraahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow ay ku soo shiraayaan iyaga waxooda xallisanaya runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay in la yiraahdo annaga kaliya ka wada hadleyna maxaa yeelay debinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareen markaan joogno saddexdeena kaliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helino marka haddii maray dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacsnimo yeelata waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto inay Muqdisho noqoto waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyadan ay wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filay September 2020 baan xamar ka degnay iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saaranta inay qarxdo iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajuub ay ku joogto magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeye ka dhaco baan ka degnay ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheenni waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen markaan u tagnay wuxuu yiri waxaan rabaa labadiina maadaama igu diideen garowa saddexdeena keliya shireen nimankii kaleoo saaxiibadeen ahayna wuxuu yiri ha imaanina xamaro maxamed banaankeeda jira anu inta hal ka tegin waa la hadlay waxaan qoorqoor baan la hadlay waaraan la hadlay waara alle markaa xamar ku sugnaa lafta gareen baan la hadlay waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan waxaan ka codsaday xamar markaan tagnay inay nuugu yimaadaan waxay yiraahdeen annagu iskama imaan karna hadduu madaxweynaha imaada yiraahdo waa imaanayna kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baabin cikarta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore maalintaan tagnay maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah shirkaas maan tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mida ka ah ay u siman yihiin markii aan aragnay inuusan soo socon waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa mujtamacii dowliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar ku sugnay dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas xasan sheekh uun keliya uu ku joogay dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulanay baarlamaanka aqalkiisa sare waxaan la kulanay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose waxaan la kulanay safaaradaha jooga waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleet dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado
waxaan rabaa inaan hadalkayga hadduu gadaalba uga noqonayaa waa tanaasulaa buu yiri inuusan talaasulin baan rabaa inaan sheego oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragalahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku khasbanaado inuu dib usoo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynin, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib usoo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan babliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayna, waxaan rabaa inuu isagu declaar gareeyo dhowa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ah ee magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti ay ahaydeene caasimadii magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin weli waa la iscaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah. Ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Maxaan taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qeylqeylinaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anigu hadda waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday, waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas, war ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo see wax u jira maya. Waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidiidan waad arkteen baan umaleynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn. Mar labaad, waxaynu u kaliftay inaan idhaahno war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Ani Axmed oo waxaan idhi war ma doorashaa rabta? Hadda wuxuu dhaa waa ay khiyaabeen, ma doorashaa rabta? Annagaa ku doorneyna walaalow balgal. Haddaad bahasa ugu bogtid, annagaaba ku dhiseyna. Dalkan ka daa meesha ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habee dhowood isoo wacay, wuxuu yidhi 17 September ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid, haddaan ku leeyahay maxaa mashquul ku jirta hadii lagu dhiso. Laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama kambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxa isku xirxiraysid, dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qayb Diid iyo Mawsuud ay qabsadeen, iyagoo dhahaya daarood baa tahay ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba kala qarsan maayo. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan, aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo waxaan ku niri war doorashadan, doorasho qof iyo cod lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo, maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan? Marka wuxuu yidhi, waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto. Waan Axmedow ku hadlayn karin Ismaaiil. Waxaan idhi, hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo midii taa ka horreysay oo 2016 ahayd baa la yidhi 400 hal laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 16-kii.
intaa markii si la isugu raaco waxaan kala sawirnay madaxdi iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo ayaan waxaan nidhi haddaa xisbiyo idinkuna aadaan xisbiyo ee doorasho dadban isma gelayso xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos a la aado idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan anigaa gelaay dhinacyada u kala dabqaaday heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalki aan la wadaageen oo laysla qaatay buu ahaa khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi siciid baa qorqortay iyadana waa nasiib darro kale bahashii hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo madaxweynaha iyo cabdixaashi isma salaami jirin ismana arki jirin mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto waxaan ugu tegay cabdixaashi gurigiisa isaga iyo labadiisa ku-xigeen waxaan ka codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan maanta soomaali u hiiliyaan heshiiskan ay wax ka ansixiyaan labada aqal oo isdiidanaana ay is-ogolaadaan mursal baan la hadlay iyo waa isla qaateen bacda shida wataca waxaa halkaa ka soo baxday niyadsamaan dadka soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu doomar rabaad ku soo noqdo oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo oo ay ku jirto Puntland waxaan ku yidhay xirfad iyo xeeladaada de haddaad adeegsanaysa waa hawl adigu kugu taal laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay haddaa intaad processkaas martid xeeladaada iyo xooggaaga ani xoog kugulama talinaaye aada wax ku qaadaysa ani ilama ahaa inaan soomaali xoog ku qaadaysa garashadeeda laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto waa kuu furanta mar allaaliyay markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladii la sheegaya soo baxday guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo waxaa kaloo ka soo baxay gado ayaantii markaan tagnay laba maalmood ka bacda in ciidan dhar kale horna loo diro waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax layska madmadoobeeyey maxaa yeelay hadduu heshiiska daraynaayo siciid baa iska qorqortay ma dhaheen heshiisku warqad layska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo unbay ahay kriteriyadii lagu heshiiyey habkii dadka loo xuli lahaa wixii oo dhan buu hareer maray markii aan kala hadlinay oo nidhi war sida tan wax laga bedelo wuxuu diiday in laysu yimaado wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay sideedii qof soo dirsada annaga niyad wanaagii markii ugu horreysay afartii ugu horreysay waan magacaabnay afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintaha ay annaga nafarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa broses saxa aan khayaannay oo guddiyada soo baxay ee noqdeen niisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniina iyo wax kaloo aanan garanayn runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aada u adagtay waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyadiisa xumaynaya inaan sheegaan aada u diidana oo aan ogahay si u dhacaan maxaa yeele nin weyn haddaa taa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamusid waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaaro keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordaa ilaa hadda wax aan fahmin la ay ka mid tahay
بروباغاندا iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay ragga mas-uuliyiinta xamal ka mid mid ka mid aan weydiiyo waxaan eri war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa wuxuu yihi al-shabaab dalkay ku xukunta oo sida al-shabaab haddaad noqotaan maxay taha waxaad raadinaysaa ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay waxaan codsannay in shirkaga laysugu yimaado waa diideen waxaa soo martay toddobadii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo xamar ka dhaca ayaan waxaan isnin waa fursade shirkaasaana lagu casumay markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxaa jira dowladdii way joojisay waxay tiraahda ha imaanin internationalkuna si fiican bay ogyihiin habeenkii annagoo xirxiran baa lay soo hadla madaxweyne axmed qoorqoor oo xamar joogana waxaa la yidhi intaad xamar ka tegtid oo galmudug tegtid suumka ka soo gal ya hadda xamar uu joogaa suumka meelkasaa laga geli karaa waxaa la yidhi xagga taga oo suumka xagga soo gal annagana ha imaanina waa iska aamusna waxaan ilaan waxaa khilaaf ilaa wix kasta daa ka haysa khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiyo oranayaane bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badan waa loo gogol badayaa baa la yidhi bal iyadan aan dhowrno ra-iisul wasaariya halka yimid oo la soo diray intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi qoorqooro haddaan xamar isku arki weyne adigi garow igu imo madaxdu waa maqlaysaa been haddaan ka sheegayo markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay waxaa la yidhi baaqo annagaa tegin ra-iisul wasaariya halka yimid ra-iisul wasaaraha qoorqoor ma uusan imaan anaa imaanaya buu yidhi isaguna ha baaqdo halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysa wuxuu yidhaha 8 qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco wax kale ma ka hadlaysaa maya markaad 8 isiisid kabacdi aan ka wada hadlayna waxaa yidhi 8 hadda diyaarad kula raacda anigu hadda ma hayo wixii dambe oo dhacay aanu ka hadli maayo halkaas hadda idinkaa goob joog u haagilata halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aada looga shaqeeyey in la xalliyo halka waxaa yimid internationalka dad aada u fara badanaa yimid waxaan nidhi waa yahay madmadow baa jira waxbaan tabanaynaa haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah ha lays arko ceeb maaha mugta war aan saragno soomaaliya wada joognaa meel kale wada joogna internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yidhi arki maayo hadday 8 keenin oo bahash isjiijiidantay oo internationalka ay ku soo urortay horta 8 keen iyo horta shirka qabo isagu ma tanaasulu jireen sidaynu aan tanaasulin waxay yidhi annagaa tanaasulina 8 baa haddana sheegnay waxaan yidhi shirka haddana xamra lagu qabto wuxuu yidhi xamar laguma qabanayo xaggee lagu qabanayo marka markaan nidhi xamarha lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxba na ogeysiin wuxuu yidhi dhuusamareeb iyo bisha meeqay ahayd 15 maaqaa waxay ahayd dhuusamareeb baan u qabanaya shirki oo la tashi uunala gelin waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilometer loo jira madaxdii la socotay dadkii la socday ayaa ka warqabee tensionku wuxuu ahaay iyo ciidamadii nala socday markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay anu hadda mas tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo marka talo waxaan isiri wax oon ulakac loo tuuray ma ahayd waxa kan wax ka badane
لكن لما وقتها وينو جرا هدا واحد عان وينو جرا تنشن سكورتي يدير جرو لأن ساعي ذاك من هذا كيلو سعودي كور ربع له مرة خارق هذا وعلينا كلاسيفيكيشن وعلى شيء قا صدق صار كتير لكن سو ما لحد أنا ويك بعدين عشان نو ويكانت وحان أرقني وإن وإلا شيء قال قبل أمس كرو شركة دوسة مرب ليس قيمة هذا الأمر كان أرقنا تنشن كذا كسوالي ده هست يوحى عن كبقى أنا مرلبات إني سوالي كده عن يو كل تجنان تجرته يو أنا أقصد أفكر أيوة إنه ذلك حوك وقفته سيدا يلطه هاي مرلبات وحان جوستي مر هذا نعمت إيشوسك كلا واسكت إني صدق إيشو على وصور رأي صدق هذا إيشو إن أنا كلا صور نقول يدون حلقة جاري لابد يشوق لابد كم ذا ضدكي كت تبناي حمر بجوار إن لقى حاجة ذي وأوديد وحائر هديب ضدك كل ديدين ده كل جاهم الدود كرتين وحان رواي أنا وحير دبوا عليا هالكاس وحد أكتي هن هالك وحان كوكبنا هيريتاج وحل جاس إن أنا جو هوس تجرين رنتي مركي جو رجس سماي الوقف تناي تاي عدد كدت كإيمان كر الصومالي مركي لما راح الصومالي إيمان إنسان أنجرن كرو علاش كإلا إيمان كرتو وحن كدور بدي إني هلك هاس فرصة كجرت دت كصومالي إسكو أركي كران مرلبات وحي خلد من الوسح كرو إيسن كدو وني قو أنكي أن قالنا اللي حلوات إنك جنوب اللي لو كوني سقالي طبعا رنتي وحن دولة أهان مش ندى أود الدولة دولة ده دن وجهين إن شركات ووقف صوم مدير وإلى يوم نقول قلي سيدي الربيع نوقف صوم وحنا وما هذا علنا يا برشة ده ربنا تلاني يا دولة دولة إن يسي شرف يا كرامة لا شركات وقفتها وح هل كيمت دمان مذا حد الصوماليات مركل لقتها ومذحوينها يرئيس الوزراء يدور قف أو عدور دار كم غنا الله بعض استيت كم ده وحين نقطة فرصة لقوضها وحن قرا يا مانت مدحت هلك تمنى قريسا نبانك مدحون يا شهرها رئيس الوزراء يهور يمشرحين إن أي مجرين دبع سنان إن أي مجرين وحول بأجر إن الحلي إن دياريهين وحن هلك كده عاي شرر كم عادي أمرك لقتكو يجارجار كا شر أي سقوي مادين دتك دولة مثلي وها صدح مامل قولة برامج سكو حجانك يلا بدأ سبيكر يمدى حدي وترتميس حلك مدى حويني مدى وحنا وهلي وضحين عبد الرحمن فرول انتاس وحي قردكتين إني أباهيهين ما دام سيد دور شو قلان إني هلان بروسس فرن طلاكو ما هيسنو ولو أن جعلان لهين إنان كقيب قلنا لكن كما هاي صرنا وحن ربنا قضى بضى مجدي شركة نجير إن لقى شاف شركة لو أضحوها أنت دود مثل إذا جارس قنمي وحن نوم وقت إني قرت هاي دود إنان كجوابنا وحصاب أحد الجواب تأنا جانسينه إني كافي كأحيان يدو أي صدح ما مل دولة ذي حمناها كهجوجان لبضي سبيكر جوكتو رئيس الوزراء كحجين كجوجا وحا هلكا كسبب حدا انيسن الا محمد عبد الله فرماج لا سوقن عيما هان انيسن ان تركل جري وحن هلكا قدرني سبيكر كاقل كهوس رئيس الوزراء كحيينكا اي مدحوين قورقور اني تلكا كينان حق وتغي ميشان تلكا سوغيني مدح حدا halka wixii joogeen wax laba way ku dhaw in shirka suuday in hawshaas u joogeen ergada markii la dirana waxay dhahayn inta ergada noo imaanayso suugina culayska ay leedahay la garan karo in anagana noo leedahay iyagana u leedahay in laba week ee dad mas'uuliyiin oo protocolka ay leeyeen u baahan yihiin aad mareenaysa inay martino ahaadaan sidaan u suugaynay inuu maalinta jimcada ah jimci ku beegnaad baan filayna noo yimaada هبين كاس حفلة بابنتلان لهي
waxa ay timid fariin ah inuusan iman karin duruufo jira awood isaga maana wada hadal laakiin waxaan eray shaqadii loo diray hadduu soo qabanayo imaanshaha ma aha caawa xafladeeda muhiim ahane biriba ha noo yimaado ama fariin kale oo saxa noo soo diro isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii meeshaan sugeynay jawaab shirka markaan ka soo baxnay waan warkaas maqalnay waxaa la yidhi cliibka waa la hayaa laakiin lama sii deynaa ilaa biri maxaa loo hayaa waa yahay maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimada in dalkii doorasho aaday meeshaan talada sugeynay farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekahay markay taas dhacday ayaa inaysa soconayn la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi labadaasna iska maqnaadaan saddexda kalaa la qabanayaa iyagaa imaan doona hadday imaan waayaan war ma hayaan xoogaa lagu keena wararka aan helayn weli annaga riyaa u haysanaa waxa waddanka ka socda shirkii dhuusamareeb baa yimid ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey markii gado la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waa shirki gudiya un kala saaray madaxweynaha untigaani gado maxaa karabtaa isha waan kaala shaqeeya markaan maalin iyo ziyaado nerviska ah waxaan qabtay garan waayo aan arkay hadda inaa cid kale u maqanna aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo waxaan ihi gado waxaa ka rabjirtay iisha waxaa soo baxday in uu gado inuu isaga maamulo ay rabto waxaan ihi waayahay adiga maamul laakiin formalo horta waxaan ihi gado reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran waa mareexaan ma waxay rabaa inay ka go-aan jubbaland mayuu yiri anna ma rabo iyagana ma rabaan maxaa rabtaan marka inaan doorashadaasiyo maamulaan rabnaa waxaan ihi waayahay formalo aan aada ku maamuli kartid gadana ay uga tirsanaanayso jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yiri ani markaas ilaahay baa i waafajiyey qalin iyo warqad ma haysan waxaan ka soo shaqeeyana ma markaan arkayna waxay cakiran yihiin waxaa ihi gado dib u heshiisiin baa markii hore lalaha horta hala galo oo axmedooba taagnaa horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celi ciidanka hala saaro waa process dheer isagana oo dee i don't know sanad iyo ka badan qaadan kara waxaa ihi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay laba aa un kala saarno garbahaaray inka fikraddaas markaa halka joogna waa la develop gareynaya garbahaaray iishu iyo gado iishu waxaa ihi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn waxaan ihi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jiraan jubbaland ay ku jirin arrintaa ka waran waxaan qaadanaynaa baan ihi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo garbahaare maadaama doorashadii socoto oo garbahaarayna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso waxaan ihi muddo bil ah garbahaaray waa lagu dhammayn karaa si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaadi kii hore axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba etoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinay axmedna wuxuu taagaya kaa hala soo celiyo iskaasa sharciga iyaguna kani wata labadaba ha laga qaado mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda marka ha soo qorto jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo midka hore waa la fiicnaatay waayahay buu yidhi waxaa ihi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli ma kata haa buu yidhi curfi soomaaliyeed baan raacay mareexaankii joogay dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeenkii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeelay horta waxaan u sheegay prime ministerka waxaan u sheegay qoorqoor waxaan ku yidhi arrintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan u galo xeer kale ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah
marka waxaad gudbi kara waxa ay farsamo kale aan galayay waxay dhayn hadda wax xalinaysa waxa kama qabno iyagii waan u yeeray qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay axmed oo u hiiliyo waxaan ku eedahay noo dambeysa hadda aan wax xalin waddadaanan arkaa in wax lagu xalin karo maxay la tahay runtii raggu aba ku kala qaybsanaada laakiin si unanimous wax yiraahdeen waa ra'yi fiican waana kula qaadan waxaan yiri inaan ila qaadateen madaxweynaha uftaga u sheegay anaa ballan taxtaa u soo qabtay waxaan madaxweynaha inaan iyaga arkayna u sheegay iyagana arag baay intaa kuma ekaane waxaan la hadlay cabdirashiid janab oo jooga boolada xaawo waxaan ku yiri waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray waa ogah laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku socaysan kartidna waa wax la gartay haddaa xoog ku ceshan karna xaalad baa lagu ceshaday nin waa bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaay ciidamadan iyo waxa kan dadan inay naga dhintaan muhiim ahaane ka daaye ra'yi siyaasadeed baan wadnaay waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadisin waayo axmedowba waa madaxii jubbaland laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taaganta reer gudo oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxay khatarteeda leh ma garatay oo ishaysta madaxweynaha waa u sheegay waxaa ihi waxa ishaysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha muuba joogab gedo waxa isku haysta waa raaskaagii dagaalka dhacay dadka effect gareeya waa iyaga iyagii isagiina waa la hadlay waxaan kaloo la hadlay madax kale oo axmedowba la socotay oo fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo gobernarkii gedo axmedowba dowladda jubbaland u ah oo meesha jooga kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan markii isagu aqbalay waxaan u tegay axmedowbe waxaan ku yidhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay adigii raggaaga inaad liqdaanaan raba tan inaad nala qaadataan anoo keligay ah aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee puntland baa uda tagnay wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aada la hadashay sida aad sheegaysid oo cabdirashiid waa u sheegay culayska aad ku haystana qeyb anaa kaa dejiyaan dadka waa engage garay wuxuu yidhi waxba kama qabo habeenkii waxaan ku seexannay beri subax shirku inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas waxaa in la qorshu ahaa in la diyaariyo communiquey subaxdii markaan imid buu aniga iyo axmed qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa waa u tagnay wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola warqad axmedowba saxiixayo ama wasaairkiisu ma qaadanayaan waxaan ku yidhi madaxweyne shalay reer gado intay ninkaana xukumi jiro mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan labawi ka bacdi isku soo noqono waxaan ku yidhi amaystaas suuragal ahayn markaan arkay inay kala taagtaagan tahay ra-iisul wasaare aan la joogo waxaan yidhi halkaan nagu hakiya annagu aan shirno aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo axmed qoorqoor aan meelba fariisannay waxaan ku yidhi arrintan xal bay u baahan tahay anu horta waxaa yidhi madaxweynuhu xujo maahane ani waxaa isoo baxday heshiiska in la saxiix maro laakiin intii aan wadi karnaan wadayna axmed aada buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad galmudug shir laysugu yimid inuu burburo runtii waana bainful maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay waxaan yidhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna subaxdii tobankii meelahaas ahay ilaa habeenkii dambe aroortii labadii miya mise kowdii aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha ana waxaan yidhi axmed baan isku dayay inaan qanciyo adiguna madaxweynihii soo qani dadaal badan baan sameynay mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan wax kale ma jiraan bu yidhi axmedowba shirkaas intuu neerfs ku noqday buu yidhi war an iska keefasa hadii
ninkii loo tilinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisay meediyaha waad aragtay maamulana shirku ka carooday baa la yidhi ma aysan jirin waxaa dheeraada timeka markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada garbahaare maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato inaa aniga maamulo maahan cid kale maamulo shiri luqad saas shirkiina qoorqoor waa iska kala tagnay gurigu igu yimid habeenkii anigu disappointed baaba noqday wuxuu yihi nigow waxaan rabaa inaan shirkiila badbaadiyo sidoo lagu kala tegin maxaan kula qabtaa yidhi axmed madow yada aad buyii waa israacnay axmedow waan u tagnay waxaan ku yidhi waxaanaa jiree maxaa talaa wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenu yidhi gado jubbaland ma aha waxba kama qabo yidhi cidduu raba hau magacaabo madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si muaqada uu u maamulaayo hadday jubbaland ka tirsan tahay wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nomin annagu aan soo selecti garaynin ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kala keentay weliba dadka meesha jooga imaa keenaya waa dadkii madaxweyne cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay anugu xataa mar hoos waa ula hadlo waxaan ku yihi war ninka imaanaya adiga keensaan ira xataa haddii weli aa rabti inaa maamusha formalada aan raacno ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh dowladda dhexaa maa magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo waxaa u baahannaha inaad arrintaa sidaa laga daayo habeenkii marka axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen weliba madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo maxaa yeelay niman daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa ordahay gado keliya si wax leeyahay horta dalka la rabo la leeyahay hala xalliyo dadka ay sheegayaan garbahaareya xallin weyn inaa ogaataan ha raba wuxuu yidhi waa tegaya waxaan ihi hadde madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya anagu faraq kuma dhigi karne markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno warmatiyood la soo saarno waxaan ihi hadde waxaan dhahno annaga ma garanayno inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diid marka waxaad tidhaahdaa wada hadalaa socda shir dambaa laysugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadla wuxuu ku wareega waa la sheegaya oo aragta cajaa'ibka adduunka maalma waxbaa la arkaya dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha argeys wuxuu yidhahdaan baa la yidhi aadaanka hore isu kaake markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn mahorta dhawaaq la istaaga masaa'ibka soo baxay habeenkii waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray madaxweynihiina waa tegay intii uu joogay waxaan ku yidhi war madaxweyne soo ma ogi 8 February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaadu soo dhow yahay maxaa dhacaa yidhi waxaan yidhi soo ma haboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro processka uu socdo warqadii xasan sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso qor warqadii xataa koobiyan wata anagu ajendihii noogu jirtay lama isa gaarin waxaa gadaa garbahariya dhaaf weyn warqadaana qor horta warqadii iyo markuu maqlay iyo 8 February oo wuxuu yidhaahday anigu waxaan isleeyahay danigay so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8 February inuu bruuf gareeyo inay 8 February wax dhaha jirin wuxuu igu yihi 8 February wax dhaha ma jirto dastuurka iyo ogol waxaan dastuurka intee kaa ogolyahay baarlamaankaba midka bedel midka maxuu ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga orda meel hadda iska manaanaanays ma jirte kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahdid shuruucay ansixinayaana ceeb weeye dowladnimada ceeb ku tahay aflagaad weeye
أدونا صورة قل ماها أنت حسن سيخ قرتي مقرن ويد أنت هالسماء واو باح عردي يدودي أنا قاعد أركا إن النصيحة أوطى وطوب بارلمان كير سعيد أو حاسك غرنجي أنا قاعد وحاس لي هاي إن كان مرنا اللي بحجينا هاي وضارود اللي مرنا اللي هاي دي مام القبرس كوهري وينابتي هنا رول كا غات ساس وضيادة يدودك وحق قرت كا يسمد ودر مركي لسو هالان مارت اللي هاي ورماندو سوالي ملك كل تجي ساكتلين وحان إسرائيل بلين تكران كا قاعد ده waa tagay sideedii markii dhaafay oo maal iyo law iska maqanto shaqadii iska socoto wi soo gaad waa wada hadal haye sideedii maxaa dhacay wi ruuxa ma dhicin haye maar sideedii waa u jeedaa inay waxba dhicin ama nimanka ragga hordaan oo markoo sidoodii ka caamayro gidaarada ka daatay حياف قاله هبينك نود بركي واحد عين صليب يوم صدق ويسوى واحد حدي واحد تريبو يرني وانك هوا قدر هذا كسر الله واحد صدق هذا تمارك تغير ما حير ما يمارك أي ده ما ده إنه دبابات كم تنا مبوقين هاي هرتا قرقر كان الشيء جاي أنا وحنا كم مغلب مالين اللي يري قل مدوي على خيانة ودقال كسعودي قد إلا جيين وهم مغلب قابط صدق هذا كده قال لمن وحين نقطة الجير كده حصل. هرت إن أساس أساس إن أوكود غريزة مرة بهرم عادي يو جرجر مال كلو إكده قال له عن مرة. أنا جا وار ريسيرش غري ورح أعيد إنك أنت اللي جه. وحلا إيش يا جاي؟ إذا ماذا تركض وتابري يكو وحلا إيش كده دردرو أيضا هدا أنا جا إيش يا جاي؟ نذكر نحنا تربضا ودبابات وته هدا هل مالين شباب كم قاعدين وده أفجو يحمر إيش كده واحد عنده. هروة لما تيجي كرو. gorgor kan haday dadka wax u qabanayaan jidadka wax u furwaye niman meel ay ku jiraan oo cid arag oo aniga haddii wax lagu akhriyo ma garanayo haddii awl wax la soo aad u saas ba yeeli karto dadka reer Puntland saas dhahan laakiin ogaada Soomaali Soomaada naqaanimaa ilaa al shabaab si ka dhigto wal arkay Soomaali Soomaa in is qarxiyaan oo dadka qeyb raacaan niman kan aniga sida loo tababaray shaki weyn ay iga jira marka waxna xariisa ويلي هي مجرس خرطة الضلكة ما يشوف كل صعوده ما عرف أنا سفي على الفهم تاعه تتك واحد الله مش هيك بلد لكن وقرسون وين رونا عني شيء جاي محايا له دان كدي جوينه والضلكة عند قال سوكي وكبعه وقبائل اللي سول لايو وحوج اللي سوشي وقت والضلكة دبابات لا تجرسيه أنا يا دمبيليان هونين. نمانك إنترناشنال كي هذا ده 17 سبتمبر هلا احترام. 17 سبتمبر ألم تراس ودافت. 19 فبراير لك الدمبيس. هبينك مركان دودة نوح ده. إن ده عدة وأنا واحد كي يرسي هذا أنا جريني لأن ما أنت رحنت أسكت شيء جاي. أيا أنت هون وعري أتصور كنت كرينا. ما أنت دوين وحبوش شيء. لا والله مربو حبعد ده. أنا أيدون عدو شقينا. لكن الرياليتي كما كان الواحد له وحان كوي بالجركة ده صور نينك وحو الرابع هرده عدة كي يرسيسي إلا أن مضاحة ينتهي هذا شاطئ ليه لأي الدولة مجرد مضاحة هو هل ليس ما لنتي كور رسمي شيء مرايين وحي اللي هاي مظاهرات بيس فلان ربنا منا بدي هذا ربنا نينك وحو يره دابة سميسي قرطي كي ما لني مدي الدعي والرئيس الوزاري صدح يستاني برك الرئيس الوزاري هو أها وعلن كيسا أولو لايا حبد اللي قلت دالي حاكو فسري سامعي wuxuu cid sharciye ka hortimaadta talaabo laga qaaday horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kull arwa ay geysin intaan hubo laakiin geesinimada astiil rabo miyaa mise mid kale miyaa idinka ka jawaabi doona maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla xumaantana dadka gacanta ka qabta maaha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeed uusan garanayn runtu markaa inii sheego waxa hadda xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo horle iyo qaxor dad ku rido waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan
godin yahay ima goysin hadaan gobolkii kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa deegaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaaladaha u kala saarinina dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiisku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye magaaladii xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa war ummad tarar ku jirta ma al-shabaab aan ka baqnaa mise fila soomaali aan ka baqnaa horta reyalitiga aan ii sheegaya maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayo iyo midda al-shabaab sakeysan deer wax difference u dhexeeya male maalin walba waxaan ku jirnaa treeb dadka soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiyey inaysan hadli karin ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka soomaaliya madax ka noqdo oo sheekh shariif ahaa iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan kismaayo marna iyagoo beledweyne aadi rabay laga horistaagay maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaaba dhaxaas waxa dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli la-ayaa wixii jira u sheegi waayey soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nim ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo halku markuu yimid raggii kale waxay lehi muu hadlo war ninkaa iska daayana marka waxbaa jire sababtoo haddaanan wax ilaahay waxaan xishoonin hadduu ilahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay runtii waxa soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed si midaysan iyagoo iskala saarin diktatori inay ka hor yimaadaan iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorashaa inay galaan wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh ciidamadaydu yidhi hadda tii u dambeysay wallahi inaana been ka sheegin wuxuu yidhi garow hala yimaada mayma imaanaysaan lafehenaa uga baqnay wuxuu yidhi dhuusamareeb ruuxayr dhuusamareeb haddaa ka ninmado xabadaa ka dhacay may anaa awo waxba kama dhacayaan igu dhahay I don't know cidduu og yahay macnaheed waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo f m s iyo waxaas f g s yahaas fima uu ku haya wadamadooda waxay u qoraacigay jirta lakin ani waxaan ii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan puntland ku mateli karin anigu aadi maayo habraha iyo ciyaalada meelahan lay sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana ma u malayna inuu daarood harab jiidayo run aan ii sheegayay haku kasoomina nin daarood har u jiidaya anu ma soo arag xataa mareeca nin har u jiidaya ma soo arag marka caadifadda intii la iska daayo dardaarankeega ugu dambeeya weliba saaxiibada kaleoo soomaalida waa necab tahay puntland aan kula dardaarmayo puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transbalancy inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay waa in waxa soomaalinimada la sheegaayo waa inay miiskaas dul saarantahay soomaalinimo lagu orkacsanaayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xooga wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadka lama hadlaan caruurta iyo habro aan warhayn oo t v-ga iyo aan fiirsan waxaasay u sheekeeyaan dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaafay haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda niman gaxamar jooga aa noqon lahaydeen oo kaleeto iyo haddaa damiir yeelanayd horta idinkii inii taallaa wixii dhacay sideetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lama taabtaana
raadinta Soomaali federaal oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka iimaaneysan la sabro hadaan in lagu dhucaan ugu tirinay Soomaali aan jecelnahay hadaha lagu dhucmo ku tilnaan waxa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraam ay imaadaan waxaan qabaa xoog waxa saartaan Puntland iyo jiritaankeedana wa salaamantii wa salaam aleykum waxaan igu cusan lahaa waa daalay inaa su'aal bi weydiinaysan u maleeyana waxaan qariyay mal markaa raal lahaad aad markaa hore sheegnay barnaamijku saala malahan maahan jeed soo soo hayaa session malahan dadku la hadlay markaa intaas aan ku soo koobayna madaxweynaha oo madacelinayna kasoo qayb galayaasha oo madacelinayna habeenimo wanaagsan